ma ogtahay inaadan kaliya lahayn da' jir ahaaneed balse aad sidoo kale leedahay da' maskax ahaaneed. da'da jir ahaan waa sida unugyada jirkaaga ay u gaboobaan, halka da'da maskax ahaan ay tahay inta aad jirto emotion ahaan ama dareen ahaan iyo psychological ahaan. uma baahna inay labadooda isku mid ahaadaan. adigoo qof weyn ah ayaad yeelan kartaa maskax carruureed, sidoo kale adigoo qof daayar ah ayaad yeelan kartaa maskax qof weyn oo caqli badan. haddii aad doonayso inaad ogaato da'da maskaxdaada, soo qaado warqad iyo qalin. waxaa lagu weydiin doonaa 10 su'aal oo ay tahay inaad si daacad ah uga jawaabto. haddaba barnaamijkan waa mid tijaabo ah, waa inaad si serious ah u qaadan. hubi inaad jawaabahaaga meel ku qorato. ila soco. 1. maxaad badanaa samaysaa marka aad khalad gasho ama aad ku dhacdo? waxaan qirtaa khaladkayga, waxaana isku dayaa inaan xalliyo. b. waxaan isku dayaa inaan ogaado sababta aan u sameeyey khaladkaasi marka horeba. c. waan isku qoslaa, kadibna dadka kale ayaana caawimaad weydiistaa. 2. maxaa samaynaysaa haddii saaxiibtaa ama saaxiibkaa uu baajiyo balan qorshe aad lahaydeen daqiiqadihii ugu dambeeyey? waxaan u sheegayaa inay tahay wax iska caadi ah, kadibna waxaan raadsanayaa meel kale oo aan waqtigayga ku qaato. b. waan ka murugoonayaa, laakiin horaan uga soconayaa ugu dambeyn. c. waxaan isku dayayaa inaan maalin kale ballanno si aan waqti u wada qaadanno. 3. sidee caadi ahaan ugu falcelisaa haddii qof kuu xanaaqsan yahay? waqti ayaan siinayaa si cadhada uga ba'do intaan la hadlin ka hor. b. isla markiiba waxaan isku dayayaa inaan xalliyo waxa dhacay. c. waan la kaftamayaa ilaa uu iloobo xanaaqiisa. 4. waa maxay wax ugu horeeya ee aad samayn lahayd haddii aad bakhtiyaa nasiib lacag badan ku guulaysan lahayd? waxaan isaga bixinayaa biilasha, inta kalena waa seef garaysanayaa. b. waxaan aadi lahaa dalxiis si aan ugu soo baashaalo. c. waxaan ku iibsanayaa waxyaabahaan jeclahay. 5. maxaa samayn lahayd haddii lagu khiyaargeliyo inaad kala doorato 2 shay oo wanaagsan oo isku mid ah? waxaan ka fikri lahaa khibradaydii hore oo la xiriirta waxaasi si aan ugu jaangooyo. b. waxaan fiirin lahaa mid kasta faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay, kadibna midka faa'iidada badan ayaan qaadan lahaa. c. qof kale ayaan la tashan lahaa si uu fikradiisa ugu biiriyo, kadibna waxaan dooran lahaa midka uu ila taliyo. 6. sidee u maaraysaa marka aad khilaaf kala kulanto dadka aad wax isla barataan ama aad isla shaqaysaan? si degan ayaan ula hadlaa, kadibna waxaan isku dayaa inaan u tanaasulo. b. waxaan u tagayaa macallinka ama maamulaha meesha jooga si uu arrinka u xalliyo. c. waxaan u muujiyaa waxa aan dareemayo. 7. maxaa samayn lahayd haddii uu jiro project ama hawl beri lagaa rabo? isla hadda ayaan hawshiisa qaban lahaa si aan hadhow u nasto. b. marka hore waxoogaa ayaan iska nasan lahaa, kadib ayaan qaban lahaa. c. intaan waxoogaa qabto ayaan break qaadan lahaa, kadibna waan ku laaban lahaa, sidaas ayaana ku wadi lahaa. 8. ma jirtaa mas'uuliyad aad gebi ahaan iska tuuri lahayd haddii aad awooddo? bixinta biilasha. b. hawsha guriga. c. inaan naftayda horumariyo. 9. sidee ugu falcelin lahayd haddii uu qof ku ammaano? waan aqbali lahaa, isaga ama iyadana si la mid ah ayaan u ammaani lahaa. b. waan aqbali lahaa, laakiin waxaan ka fikri lahaa qofka i ammaanay waxa uu yahay. c. ma aqbali lahayn anigoo isleh uma qalantid. 10. sidee ugu falcelisaa marka aad meel ama hawl ku ceeboobdo? waxaan aqbalaa dareenkayga, laakiin waxaan is ogeysiiyaa inaysan waxba u dhibayn mustaqbalkayga. b. waxaan iska dhigaa sida inaysan waxba dhicin, laakiin gudaha anigoo ka dareemaya waxa dhacay. c. waan ka murugoonayaa, xitaa waxaa laga yaabaa inaan ooyo. waxaan filayaa inaad dhammaan ka jawaabtay jawaabahaaga. jawaab kastana aad meel ku qoratay a, b iyo c. haddaba diyaar ma u tahay natiijadaada? haddii inta badan aad heshay da'da maskaxdaada waxay u dhexaysaa 40 jir ilaa 55 jir. haddii inta badan jawaabahaagu ahaayeen b, da'da maskaxdaada waxay u dhexaysaa 20 jir ilaa 40 jir.
haddii inta badan jawaabaha ugu ahaayeen C, da'da maskaxdaada waxay u dhaxaysaa 10 jir ilaa 20 jir. haddaba tijaabadan iyo da'da maskaxdaada ma iswaafaqeen? nagu wada fikirkaaga qaybta commentiga. sidoo kale ha iloobin inaad subscribe tiraahdo kanaalkan, gambaleelkana aad furato si aad ula socoto mawduuca xiga. mahadsanid.